السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اخواتي كسو دوبات الشمال كيجا ولا شنو معيمن ما تروح الربع انا كهدلو ولا لا ان ديدتك قبا حاجه ديدتك ايو قعم ديدتك كلكلده ما درتي وحا ويا ديدتك فر بدن ولا لا قبا ان فايدوين ان ما شاء الله اد ادو ريسن دوتا يقابك لو سميستو ددورايده ما شاء الله يا ربا انا كهدلو وح بدن marka geedka ugu muhiimsan ee faradidka la dagaalamaya waxyaabada ugu muhiimsan waa alum alum border waxa weeyaan masha Allah waa tan border kii saacad ay joogaa sadarkaysan oo wakas masha Allah la raada marka alum waa muhiimad weyn buu qabtaa marka dadku garka xiranaya waxyaabada la isticmaalo ayaa lagu darsadaa waxa kale lagu daraa dadka lagu qarqarxa amba lagu fangaska kaga dhaceen oo kale way caawinaysa dad biyo lagu shubtid ka bacdi wax yar ugu darta baasaliinta loo marinayo qare dhibaatooyinkaas oo dhawayn la dagaalanta waxay la dagaalanta timaha dad meelka xeerta oo naceebta inay ka soo baxaan sida timaha lugaha kale dadka naceeb oo kale xaada fara badan ee lugaha ku timaado kale dadka xeeraya oo kale aad bay ula dagaalanta maasha Allah waxa kale ka ilaalinaysa meeshu kalkaladu inay ka madoobaato marka madoobaanayso maasha Allah way cadaanaysaa caraf iyo udgoon way samaynaysaa markaad ku dartid maskii abyadka maasha Allah dodoran waa laga samayn karaa waxyaabada kalkalada la marsada laga sameeyaa laftigeega ee gaalada kusoo daraan dadka maad aragtay orda amba kubada ciyaara ee cagoogu dhidido ee dhibaatooyinka amba xanuunada kuka dhacan waa lagu daweeyaa maasha Allah daweynka lagu daraa lama soo koobi karo marka jirkaagu waxay ka dhigaysaa soft iyo smoothie bay ka dhigaysaa maasha Allah fiican dadka maad aragtay ku dhasho dandruffka timaha ma aragtay maqaarka ee deer ku soo kackacay ee problemka waa lagu daweeyaa isaga laftigiisa maasha Allah walaalaha finanka fara badan ee dhiigaya ee finan maad aragtay dheecaamaya oo dhiigaya waa lagu daweeyaa maasha Allah far iyo suul ku darsanaya wixii marsanaya lagama sheekeyn karo maasha Allah waa dawo aan inaba caadin ciridka oo kale lagu daweeyaa waxyaaba fara badan baa lagu daweeyaa marka saan u sameeyey waxa weeyaan maasha Allah laba nooc baan tusayaa nooca ugu fudud dadka leesiga aan rabin waxa la isku dardaro dhan waxa rabaa inaan u tilmaamo walaalaha maasha Allah inta kaliya u baahan yihiin waxay sameynayaan qofka aan doonayn inuu isagu sameysto kanu dhalaalinaya vaseliinta caadiga markuu dhalaaliyo wuxuu ku darayaa maska powderkaas wuxuu ku darayaa alumka wuxuu ku darayaa maska abyadka ayuu ku darayaa wuxuu kaloo ku darayaa cadarkaas oo 20 dhibca intaa markuu isku daro wuxuu haystaa dhalooyinkaas oo faaruqa uu ku shubanaya maasha Allah way anfacaysaa walaalaha markaas iyagu aan haysan waxyaabadan oo kale haddii marka qofku vaseliinta oo dhibaato ku qabo wuxuu samaysan karaa beeswax waa shinnida baasheedii malabka shinnida malabka baasheed weeyaan kani waa cocoa butterki waa dhalaalinaysaa kabacdi almonkaad ku daraysaa coconutka waxoo dhan marka saliid isla noqoto maasha Allah waxa ku darsanaysaa maska powderkaagii carafta badnaa saa u arkaysiin maasha Allah iyo waxa ku daraysaa alum powderka iyo cadarkaasaad ku darsanaysaa maska abeedka 20 dhibcooda waxay ku xidhantahay intaad samaynaysa saliidda dayarta kabacdi bahaladan dhalooyinkana ku shubanaysaa la ama inaad doonaysid inaad lugaha uma isticmaashay gacmaha oo doonaysid dhalada inaad ku shubatid haddaad doonaysid inaad dhalada ku shubatid waxaad samaynaysaa markaad intan isla dhalaalisid eed labadan ku darsatid intaa markaad dhalaalisid eed ku dartid maski powderki abyadka iyo waxa ku darsatay alumki aad ku dartid eed isla dhalaalisid saa u arkaysid kabacdi waxa ku daraysaa labadan tea tree oilka ayaad ku daraysaa waa ay bacteriga fungus-ka waxa dhan boo la dagaalamaya oo 10 dhibcood baad ku daraysaa kana 15 dhibcood baad ku daraysaa waa organic lavender saad arkaysid kabacdi waxaad samaynaysaan dhaladaas waa ay markasta de farti baa ku marsanaysaa oo waxa weeyaan haddaad gacmahaaga oo kale haddaad doonaysid inaad lugaha marisid oo kale gacanti baa kusoo qaadanaysaa mar walba waxaa laga yaabaa markaas shayga haddaad gacanta faraha gelinaysid inay muhiim ku tahay inta badan maasha Allah laakiin kan wax isbedela kuma arag maasha Allah nice way maasha Allah markaas sidan oo kale u sameystay caadiga haddii aad markaa kan oo kale samaysanaysid bedelkii cadarka cad aad ku dari lahayd dumar ahaan haddaad ninkaaga kale doonaysa u sameysid maski abyadka aswadka iyaga ugu fiican ragga shaving kan ugu fiican waxyaaba badan uu isticmaalaan aad ugu fiican yahay kaas ugu dari kartaa oo caraf badan maski aswadku waa labo saad arkaysaan kuwaati waa labo kan waa kii dadka ma aragtay cilaajka loogu talagalay marka subxaanallah walaalaha cilaajka oo kale ayaa maqaarkay wada marsanayaan habeenkii waxa weeyaan
وحل لاينو قف كل جوجو بشروط قفكم مركا حدي وح إلى أم بديبات هاي ستو مركز وسك أركيا سبحان الله شركة وحب دراما يا ولا ده مركا أدب عرف عرف ملكن وقرموية سبحان الله كان عرف لبضم يعرف بديهن وين قالسيهن أخواتي وأنا ملا صحتك سويب ستيد عديك فر ورسو وأنا كأن حضرة رنت السدى ملا والتين ووين حضرة الوي بيا تجيسا ولا وصا ميسا سأوكل يريم بأوكل قالسين مارو يريم مارو قالي ماركو وين وقالي كو يرير بابا نركيسان مركا كصحتك سويب سدى سعرفتي سادو هشان كان لفتك السنه وحلو بها هي عرفتي سا سبب باودر انا وين هشيد ماسك باودر كا وحياه بدن على قصه يا اخواتي هدي غرغا عيايا ku dhashay oo kale sida dadka ma aragtay وحياه بدن عيايانad guriga kaga dhashay oo kale oo iriyada halkan ciyaar ma aha kaarbada waa lagu sameysta kaarbadahaaga ma sha Allah waa ku sameysanaysa book bed beda dimo tankan aan ma garanayo af Soomaali xayaanka bay ka baxay aad buu la dagaalama sida kuraasidaada meelaha laabtada sariiraha hadda ku shubto guriga guriga cayaankaaga ma dhalanayo in ma sha Allah mar marna waxa weeyaa kaarbad gurigaagu yahay waxa weeyaa waa ku sameyn kartaa waa ku firdhin kartaa ka bacad wax yarba ku deynay hadhuu ba kasoo hubreen overkan oo doono noqona ma sha Allah aad u fiican baalkan wax badan buu tara soo lama soo koobi kara akhwaati bakteriga lagu dili kara ma sha Allah wax yar dadunta biyo kulli isaga iskula karin waa kuma sixi kartaa guriga hadda uga baqayso wax cayayaan oo kale aad ula dagaalama number 1 ma sha Allah kama sheekay karo intaas aan nigu soo bandhigay waa walaashina ma sha Allah isoo ducay insha Allah wax kale niga marabo walaalayo waxa weeyaan waxaan oo dhan aanu magado waxaan nigu soo bandhigay inaad ma sha Allah ka faa'iideysataan waxaan ka hadlay saliida hadda u baahantaan qofkii tabartiisu yartahay qofkii jirkiisu difaac lahayn qofkii xanuunada arthritis-ka qaba lugaha xanuunka macaanka waxyaabadaas oo dhan hadda isku qabtid subhanallah ma sha Allah lagama sheekeyn karo xanuun oo dhan ma sha Allah waxyaabo badan oo feedback laga soo celiyay walaalaha ciridka iyo ilkaha dhibaatooyinka ku qaba iyo kalaftigooda ma sha Allah lagama sheekeyn karo ilmaha teenage-ka ma daragtay 12 jirada wixii ka weyn oo dhan carruurta xanuunsan oo dhan ee difaaca u baahan aad buu naasibaysaa saliidaasi wadiga la soo xidhiidhi kartaa insha Allah akhwaati assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.